ciidamada amnigana arintaas way ka warhayaan. Xoog maalato ku xamaasha xoogooda xilna ay u yihiin caruur aan kala garan dab iyo dambas oo xilligan ka xoogsanaya deegaanka ay deganayeen ee Duusamareeb ayaa maamulka waxa ay ka soo saareen amar ah inaysan wax dhagxaana ka bixin karin magaalada. Gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Duusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa amaro siiyay gaadiidka iskurogaha ah ee uu sheegay inay dhagxaan kala baxaan wadooyinkana naqshadeeyay magaalada Duusamareeb. Magaalada geeyaan dhagaxda iyo dadka gaadiidleyda ah oo iskurogaleyda la yiraahdo oo dhagaxda qaada iyo dadka jidadkii la bixiyey dhinacyadooda ku soo sikanayo dhagaxda dhigaya saddexdaas qolo ayuu rabaa insha allahu bilkariim inaan maanta la hadalno. Waxaan rabnaa inaan uga digno dadka murqmaalka ah walaalaheena inaysan jidadkaas la bixiyey dhagax ka dhex bixin karin, inaan laga rari karin gaadiidka iyo dadkaba inay ka mamnuuc tahay in dhagax laga saaro jidadkaas. Ha laga dheeraado ciddii lagu qabto arrintaas hadduu ilaahay yidhaahdo waxay la kulmi doontaa ciqaab isugu jirta ganaax iyo xarig insha allahu bilkariim. Ha laga digtoonaado wadooyinka ha looga leexdo dadka, waddada waxaa loo bixinayo qarasha lagu bixiyey inay qurxoonaato magaaladu, dadku ay maraan si fudud loogu tago, aan quruxsanno magaalada insha allahu bilkariim. Dadka dhagaxa ka shaqeeyana waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay arrintaas ka digtoonaadaan. Dhagax ka qaadin karaa ma jiro laamiga labadiisa dhinac, waddada la saaray, toonbalaanka dhulka la saaray, ka digtoonaada. Dhagaxleyda iyo maaragtay dadka oo iska rogaleydaaba hawshaas ciddii lagu qabto ciqaab ganaax iyo xarig isugu jirta ayay la kulmi doontaa. Duruufo iyo dano isbiirsaday ayaa la degtay danleyda digniinta loo diray, waana maalin quudato aan maalin malaayiin doolar, waxaase ay miciin bideen ka macaashka wax ay ku dabiraan nolosha qoyska. Dhagaxan khaadis Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.